kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxa kamid ah banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay degmada beled xaawo ee gobolka Gedo iyadoo shacabka beled xaawo ay ka cabanayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisa oo la sheegay in ay xirxireen kadibna ay jirdil u geysteen dhalinyaro ka soo jeedo halkaasi baarlamaanka dawlad goboleedka Puntland oo maanta mar kale ku gacan sayray in ay ansixiyaan magacaabista garsoorayaasha uu u soo gudbiyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo dagaalka u dhaxeeyo xubnaha baarlamaanka iyo Deni oo mar kale cirka isku sii shareeray xildhibaano ka tirsan kuwa dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in lagu rasaaseeyay magaalada Baydhabo xilli ay doonayeen in ay ka qayb galaan kulan uu hogaaminayay madaxweyne Laftagareen iyo xildhibaanadan ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed oo ku eedeeyay Laftagareen in uu caburinayo siyaasiyiinta ka aragti duwan sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa su'aalo badan oo wali ka taagan qaraxii shalayto lagu dilay Haashi Umar oo aysan sheeganin kooxda Al-Shabaab qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownaa daawadayaal wararka naga soo gaarayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dibadbax rabshado wato uu ka dhacay degmada beled xaawo ee gobolkaasi Gedo kaasi oo ay dhigayeen qaar kamid ah dadka deegaanka oo isugu soo baxay degmadaasi dibadbaxayaasha ayaa ka soo horjooday dhalinyaro ay ciidamada nabad sugidda dawladda ku xirxireen magaaladaasi kuwaasi oo loo geystay jirdil sida ay ku doodayaan ehelada wararka ayaa sheegaya in dibadbaxayaasha oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisa ay gudaha u galeen xarunta degmada beled xaawo ayna sidoo kale dab qabadsiiyeen halkaasi waxa ay taayaro ku gubayeen wadooyinka magaalada taasi oo sababtay inay rasaas ku furaan ciidamada ammaanka si loo kala eriyo dadweynaha caraysna inta la xaqiijiyay waxa rasaasta ay fureen ciidamada ku dhaawacmay ilaa 3 ruux oo kamid ah dadka deegaanka waxana kadib kala cararay dibadbaxayaasha xaaladda ayaa haatan degan waxana xiisadaasi kadib mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada beled xaawo ay la hadleen dibadbaxayaasha si loo qaboojiyo xiisadaasi sidoo kale waxa haatan bilowday dadaalo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cabashada dadkaasi oo ku aadan dhalinyarada ay xireen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya gobolka Gedo ayaa wali waxa ka taagan xiisado siyaasadeed waxaana wali ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka kuwaasi oo ay geysay dawladdii hore ee madaxweyne Mohamed Abdullahi Farmajo xildhibaanada baarlamaanka Puntland maanta kulankii ay yeesheen ee ka dhacay magaalada Garowe gaar ahaan xarunta gobolka Nuugaal waxa mar kale ay diideen xubnaha maxkamadda sare ee 4 Juulaay mar la ansixin waayay uu dib u soo magacaabay madaxweyne Deni golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh uga hor yimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland waxaana 7 kamid ah ay diideen dib u soo celinta mas'uuliyiinta maxkamadda sare halka 7 xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen sidoo kale xubnaha baarlamaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu dib u soo celiyo isla xubnihii ay hore u diideen ee maxkamadda sare xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib laguma soo celin karo mana jiro qodob sharci ah oo arrintaasi soo bandhigayo ayuu yiri goluhu dhinaca kale gudoonka baarlamaanka Puntland ayaa arrintan u xil saaray guddi gaar ah oo soo baaro khilaafka ka dhashay diidmada xubnahan iyo dib u soo celintooda go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada ee Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka maqan yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo safar u aaday wadanka Imaaraadka Carabta si kastaba lama ogo talaabada xigto oo ay qaadi doonto xukuumadda Puntland maadaama mar kale baarlamaanka uu diiday xubnaha maxkamadda sare oo gudoomiye uu u yahay Axmed Maxamed Taran kuwaasi oo muddo ku soo shaqaynayay xasaanad la'aan xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul uga hadlay is hortaag lagu sameeyay xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi xildhibaanadan oo ka soo horjoodo madaxweyne Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in xilligaasi ay ku socdeen inay ka qayb galaan kulan ay xildhibaanada ku lahaayeen halkaasi balse ay u diideen ciidamada gaarka ah ee ka howlgalo dhismaha xarunta madaxtooyada Abdullahi oo kamid ah xubnahaasi ayaa waraysi uu bixiyay waxa uu ku sheegay in rasaas lagu furay kadibna la jir dilay sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhacdadan ay daba socoto dhaarinta xildhibaanna uu ku tilmaamay in sharci darro baarlamaanka ay ku soo galayaan waxana uu sheegay haddii ay yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed in aysan aqbali doonin arrintaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Laftagareen uusan ogolayn sharciga isla markaasina uu doonayo in uu samaysto muddo kororsi arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan xaalad siyaasadeed laga dareemayo magaalada Baydhabo waxaana bilowday abaabul xoogan oo looga soo horjoodo maamulka Abdulaziz Laftagareen oo wajahayo xaalad adag oo ku aadan muddo xileedkiisa si dhamaanayo waxaan annaka xildhibaan ahay nimayahow aqal say wax u jiraan marka soo xidhan raaxatiin ma garanayna naga laabta qoriga amaanka furtay waa rag diyaarsan abadii ugu furan wayna dirjileen dhibaatii noo geysteen telefoonay tanaga dhaceen meesha waxaan u maleeyeen inay tahay meel dawladeed oo police station dawladeed lagu joogo laakiin waxa cadaatay madaxweyne Abdulaziz wuxuu inta u sameeyay inuu damacsan yahay dhibaatada muddo kororsiga oo rabo sida dastuurka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed dawladda federaalka dastuurka ay qabaan ee xeerooseed Koonfur Galbeed oo qabo muddo xileedka waa 4 sano afartaasna qofkii dhamaysto waa inuu doorasho gala waayo hadda ma qaadi karo dalka deegaanka Koonfur Galbeed awaar baasana ka jiro muddo kororsi iyo carqalad inay dhalinaysan u jeedna sida darteed annaka waxaan cadaynay oo aan sheegnay raaliina baarlamaanka dhamaantiisan aysan ka ahayn in wax muddo kororsi uu siin jirin qaybihii dambe ee warkeena ayaan isla soo gaarnay daawadayaal iminkanna su'aalo badan ayaa waxay ka dhasheen qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Haashi Umar Hassan oo ahaa nin muddo dheer ku xirnaa wadanka Talyaaniga ka oo lagu waayay dambi loo haystay muddo 19 sanadooda qaraxan ayaa ahaa nooca lagu beegsado shakhsiyaadka waxaana lagu soo xiray gaari nooca Prado ah oo uu watay isagoo oo qaraxa uu qabsaday xilli uu marayay xaafadda Macmacaanka waaxda dhammay Yaasiin Cartan ee degmada Dharkiinley isagoo u geeriyooday dhaawac halis ah oo qaraxaasi ka soo gaaray ma jirto cid ilaa ay haatan sheegatay qaraxa lagu dilay marxuum Haashi Umar inkastoo qaraxyada noocaasi la beegsado ay fuliyaan al-shabaab taa oo keentay inay soo baxaan su'aalo badan oo ku saabsan cidda qarxisay iyo sababta loo beegsaday wiilkaasi dhalinyarada ahaa Haashi Umar waxa la xaqiijiyay inuu ahaa qof shacab ah oo kala bar cimrigiisa ku soo qaatay xabsiga ku yaalo Talyaaniga kadibna markii uu xurriyadiisa iyo lacag magdhow ah helay dib u bilaabay nolol caadi ah isagoo oo markaan la joogay hooyadiisa iyo qoyskiisa oo deganaa meel u dhow goobta lagu qarxiyay Axmed Umar oo la dhashay marxuum Haashi Umar ayaa sheegay inuu ahaa qof shacab ah oo muddo dheer dhibanaa waxa ku dhacayna ay qornaayeen balse aanay ogeyn cidda la beegsatay dhibkaasi Haashi ayaa markii Talyaaniga ay sii daayeen waxa la siiyay lacag inkastoo tiradeeda la isku khilaafay oo qaarkood ay sheegayaan 5 milyan oo dollar inay ahayd halka 3 milyan oo dollar inay ahaydna wararka qaar ay sheegayaan ciidamada ammaanka war rasmi ah kama aysan soo saarin iyo cidda ka dambeysay toona dilka loo geystay Haashi guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynayna muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaal kale waxaanu iminka idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.